السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داودي الميل كستو جوجتان كسو دواد ورر كي تلفزيون كي ستار ودين كي من دونا حارنتي سجودة مقالة هرجيسا وركنا وحيدين سو تمن دونا أنا جو اسمان أحمد اسمانا قد بدو قدر كرنا هذا ورر كي كداون دون تانا داودي الوحكم ده قلها بوانا دا سومال لنا يا كل لقاتي شرق دونك قلها وكيلة دا يقو كلاها اللي حير كبانان كا digaystar ayaa warbixin kala duwan idin ka diyaariyay xaaladda abaarada ee dalka ka jirta Commissionka doorashooyinka qaranka Soomaaliya waxay sameysteen mareeg warbaahinood oo lagala socon doono wararkooda kala duwan Maayirkii hore ee degmada Boorama ayaa dhiliilo xoogan u jeediyay golaha deegaanka sidoo kalena ka hadlay sixir bararka ka jira magaalada Boorama gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee kulmiyaana musharax madaxweyne xisbigaasi oo socdaal ku joogay dalkaasi Kenya ayaa dalka dib ugu soo laabtay warka caalamkana waxa ugu waaweyn madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Mr. Trump ayaa la filayaa inuu booqdo dalka China kurdiinta ka soo jeeda dalkaasi Turkigana waxay mudaharaadyo kala duwan ay kaga soo jeedaan madaxweynaha dalkaasi Turkiga ka dhigeen dalka Jarmalka Dawadiyan intaasi waa qodobadii warka haatana ku soo dhawaada wararkeena fasan balse intaynu gudbin aynu ku wada nasanno qadar xadiisiisa